sibadda Suudaan magaalada Khartoum kumanaan qof oo ka kala socday qaybaha bulshada ayaa maanta ka qayb galay aaskii Allah u naxariistay Sheikh Xasan Turabi oo ahaa caalim diineed siyaasi iyo aqoonyahan waxaan u gariyay isagoo 34 jir ah dadkii qinnaa waxa ku tilmaameen mufakir aqoon sare leh hadaba wariyaha BBC Cabdi Saaq Xaaji Cabtoosh ayaa waxa uu tafaasiil dheeraad ah sii weydiiyay Dr. Maxamed Weheriye oo ahaa aqoonyahan ka falooda arrimaha caalamka carabta runaanti Sheikh Xasan Turabi wuxuu ahaa siyaasi rucada ah sheekh caalim ah mufakir hogaamiye diineed iyo mid siyaasadeedba una taagnaa cusbooninta diinta islaamka in badan siyaaso kusoo dhex jiray isagoo isku dayay jiray in habdhaqan kasta oo ay leedahay diinta islaamka lagu dhaqo ama lagu tatbiiqiyo siyaasadda ama dhaqaalaha ama wax walba run ahaantii geeridiisa waxay ku tahay caalam islaamka ama guud ahaan wadankaas khaas ahaan wadanka Suudaan mid naxdin leh wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo soo maray soo qabtay wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jiray wuxuu ahaa jiray wasiirka cadaaladda wuxuu ahaa jiray guddoomiyaha baarlamaanka Suudaan marka Sheikh Xasan Turabi wuxuu ahaa nin siyaasi ah oona had iyo jeer siyaasadda iyo diinta isku daya dadka inay unuu ka dhacsiya inay mid tahay maxaa lagu xasuustaa marka waxa maanta uu ka tegay ee lagu faani karo gaar ahaan dalka Suudaan maxay tahay dalka Suudaan waxuu ahaa nin mucaarad siyaasiyad iyo mid diineed oo ah in muwaadin nimada Suudaaneed ay muqadas u tahay qof kasta oo Suudaan ah waxa uu sii dheer intaas inuu isku dayi jiray cusbooninta diineed ee ku dhisan habdhaqanka siyaasadeed dhaadhaxaadka ah wuxuu ahaa ninkii keenay ama ugu horreeyey fikirka akhwaan muslimiinka dalka Suudaan iyadoo aan la jaanqaadi karin uu sameeyey qaab ka duwan midka guud fikirkaas guud oo aanan si toos ah ugu baxsanayn laakiin mid la suudaaneeyey ah ayaa aad loogu xasuusan karaa sheekha da'bu ahaa dhowr 80 jir buu ku geeriyooday waxyaabaha aadka loo hadafaya waxaa ka mid ah fahamkiisa xagga cilmiga oo ilaa dugsiga sare la leeyahay wuxuu dhigay darajooyin aad ilaa hadda qof gaara aysan jirin waa la dhahaa waa qofkii ugu horreeyey 98 ka keena imtixaanka guud ee Suudaan iskoor uu dhigay waa sheekha waa nin wax bartay oo ilaa iyo Oxford iyo jaamacadda leexda Faransiiskana kasoo qaatay PhD sheekha fahankiisa diineed waxa uu sii dheeraa geesinima oo aan la gabanin waxa uu aaminsan yahay geesinimadaas ayaa keentay in dhaqankiisa diineed wax badan caalamka islaamka iyo tan Suudaanba ay looga magacaayo.